assalaamu calaykum umadkasta markii ay ku badato nimcada rabbi waxaa ku bata kibirkii iyo islibeynida haddaba maanta waxaan muuqaalkan ku soo qaadanaynaa magaalada dadkeeda la haligay iyagoo ku jiray xaalad fuxshi oo anshaxuma ah dadkan ku noolaa magaaladani Bombay waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen kuwa caadiyeystay inay sameeyaan waxay doonaan oo xumaan ah laakiin waxaa ku dhacay arrin ay lama filaan ku noqotay dadkaas muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa taariikh kooban oo ku saabsan dadkii ku noolaa magaaladani Bombay iyo sida loo ciqaabay haddaba daawada haddii aad ka hesho muuqaalkan like sar kuna soo bir channelkeena adigoo dhahaya subscribe siini share garay isku day inaad gaarsiiso ugu yaraan hal qof waad mahadsantahay ku soo dhawaab muuqaalka dhameystiran magaalada Bombay waxay ku taalaa koonfurta dalka Talyaaniga oogga hoose ee buurta Fisafias oo dhererkeedu gaarayo ilaa iyo 1200 mitir waxaana la aaminsan yahay in magaaladani Bombay ay ku noolaan jireen dad ka badan 20,000 oo qof oo u badnaa ganacsato aad u ladnaa laakiin dhammaantood ay ku dhinteen qarax fulkaane dambaskii iyo boorkii ka dhashayna fulkaanahaas uu daboolay magaalada oo dhan dadkiina ka dhigay sida dab la shiday oo kale iyagoona ku neef qabtoobay uuradii iyo dambaskii ka dhashay fulkaanahaas meydadkoodana noqday dambaskii fulkaanaha una ekaysay dhagxaan la qoray laakiin aan ahayn dhagxaan ilaa maantana dhixyaal meydadkooda magaalada Bombay iyadoona maalin kasta dad aad u badan u soo booqasho tagaan si ay u arkaan qoomkaasi la haligay sida ku cad taariikhda haraaga tuuladan iyo meydadka dadka in laga fahmi karo in dadka tuuladan degnaan jiray ay banaysteen dhaqamo foolxun oo sinnida ugu horeysa iyadoo ilaa iyo maantana la arki karo meydadka rag iyo dumar oo isku dhegan iyo dad isku jinsi ahaa meydadkooda ku qalifay iyagoo ku gudi jiray ficiladii sinnida iyo anshaxumada ahaa sidoo kale waxa ay taariikhyahanada qaar xusaan in magaaladani ay caan ku ahayd ka ganacsiga jirka arinta layaabka leh ayaa ah in magaaladaasi ay muujisatay xumaanta si caadi ah markaasna si lama filaan ah alla u keenay roob dhagaxaan wato oo ka yimid qaraxii fulkaanaha oo ka dhacay buur u dhoweed kadibna si dhaqsi ah ayaa dambaskii fulkaanaha u qariyay magaalada oo dhan waxayna dadkii awoodi kari waayeen inay isaga dhaqaaqaan goobtii ay joogeen laakiin waxay ku qallifeen qof walba halkii uu joogay waxaana wejigooda ka sii muuqda ilaa iyo maanta dhibkii iyo xanuunkii ay dareemeen markii ay ku habsatay fulkaanahaas sidoo kale waxaa si fudud u arki karnaa qof kasta waxa uu qabanayay markii uu dhimanayay xitaa dadka qaar ayaa ku gudi jiray faaxishadii iyo xumaantii dadkan waxay u muuqdaan in la nasakhay oo isu beddeleen dhagxaan sida alla ku sheegay qur'aankiisa in hadduu doono alla uu nasakhi karo ciddii xumaan la timyaado walow nashaa'u lamasakhnaahum calaa makaanatim famastadaacuu mudiya walaa yarjicuun haddaan doono waxaan ku doorinaynaa halkoodii mana karaan hor u socosho iyo soo noqosho toona markaan fiirino sawirada iyo muuqaalada magaaladaas waxaan arki karnaa dadka oo dhagxaan noqday oo xitaa aboodi kari waayey inuu qof waliba uu booskii uu jiifay ama uu fadhiyey ama uu taagnaa uu ka dhaqaaqi waayey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa kariimka ku leeyahay aamintum man fis samaa'i an yaqsifa bikum al-arda fa idaa hiya tamur aamintum man fis samaa'i an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir miyaad ka aamin noqoteen allaha sare inuu dhulka idinla gooyo ayna idinla dhadhaqaaqo miyaase ka aamin noqoteen allaha sare inuu dhagaxyo naar ah idinku soo daadiyo waad ogaan doontaan digniinta alleh cidhibteeda